kulowrakson halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doono barnaamijkan waqti badan kuma bixin doono sababtoo ah warar dheeraada oo xasaas ah ayaa marba marka ka dambeysay soo taraya halkan ayaadna isha ku hayn doontaan haduu ilaahay ogolaado sababtoo ah barnaamijyo kala duwan oo maanta isbeddelada Ethiopia ka dhici doona saacadaha soo socda ayaan halkan idin kula wadaagayna maanta رسول زراحة ودن كيثوبيا بي أحمد علي وحاو هوري وشاقي إن وإسبدل كسامينا يو قلاها وزير هذا إيا سيدو كلاتا هبليسكا قدها نظام كحزب كبرواقو يما مولادا ودن كيثوبيا أرين تاسي واي سعوتا تلابا دي اوه الرئيسي أيو رسول زارو مالين اوي تقاضي أفر وزير أيو نحلال كي كقاضي أفر تا وزير وحالوغو بدلي دونا أفر وزير قدها نيسكو شاندين أيا لغو سامين دونا قلاها وزير هذا سيدا حوغا كلادوان أي شيغيان taasi oo looga galeeyay in isbeddelkii iyo reformkii uu Abi Ahmed Dawr ka jeer ku celceliyay si rasmi ah looga dhabeeyo meesha laga saaro dadkii caadifadeysna sidoo kale tan xaaladu ay noqoto mid isu dheelitiran golaha wasiirada ayaa qaar ay noqon doonaan kuwo xilalka laga bedelo kuwana ay noqon doonaan kuwo laga qaado sida hadda kuwi laga qaaday ra'iisul wasaaraha labada gole ee baarlamaanka waddanka Ethiopia oo aqalka federation-ka la yiraahdo iyo aqalka baarlamaanka ayuu la wada kulmi doonaa waa aqalka sare iyo aqalka hoose markay si kale to aynu u macneyno labadaas goleeto oo midna uu xilsaaran yahay dhinaca maamulada sida aqalka federation-ka oo kale to aqalka baarlamaanka oo golaha shacabka ee waddanka Ethiopia yahay waxa uu horgeyn doonaa magacaabis cusub oo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu sameeyay ayuu geyn doonaa iyo qorshayaal hor leh oo uu doonayo in wax lagaga bedelo xaaladda waddanka Ethiopia iyo waliba nidaamka hadda sida uu wax u socdo madaxdii maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiga barwaaqo wasiirro iyo xubno kala duwan oo maalmihii la soo dhaafay loo kala diray deegaamadooda ayaa ku soo noqday ama ku noqday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia si ay kulanka maanta uga qayb galaan kulankaasi si toos ah waxa uga socda xarunta baarlamaanka waddanka Ethiopia xilligan haddii aynan isbeddelo dhicin la sugayo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed lana filayaa in ay si toos ah isbeddeladaas loo dhaqan geliyo ama ay wax isoga bedelaan arrimahaasi kala duwan ee ra'iisul wasaaruhu uu doonayo in isbeddel lagaga curiyo gudaha waddanka Ethiopia dhinacyada kala duwan ee waddanka Ethiopia sida qoomiyadaha Tigrayga oo iyagu hadda dawladda doonaya inay ka mid noqdaan kadib dagaalo laba sano waddanka Ethiopia ka socday qoomiyada Oromada oo iyadana hoggaankii waddanka haysa haddana sidaasi ay tahay weli tabashooyin kala duwan sheeganaysa dagaalana ay deegaanadeedii ka socdaan caqabado badan ay ka jiraan iyaduna sida ay wax u dhacaan isha ayay ku haysaa qoomiyada Amxaarada ayaa ah tan shakiga iyo walaaca ugu weyn maanta qabta sida weyna isha ugu haysa sida ay xaaladu noqon doonto iyo tallaabooyinka uu ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed qaadi doono iyadoo dhagahooda ay ka sii qiiqayso deegaanadii laga soo saaray iyo gobollada ay ka soo bixi doonaan ama ay ka soo baxeen baqaarkood iyo waxyaabaha kooxda TPLF lagu leeshiyey ilaa nin aad horay cadow u ahaydeen haddii la soo dhaweysto saaxiibka uu soo dhaweysto wax walba aad ugu filan kartaa marka Amxaaro kuwa shakiga ugu badan qaba ayay ka mid yihiin qoomiyadaha kale shucuubta koonfureed sidaamada iyo guud ahaan ayaa iyaguna sidaasi la mid ah isha ugu haya xaaladda waddanka Ethiopia iyo sida ay maanta noqon doonto iyo waxyaabaha uu ra'iisul wasaaruhu soo wado intaa waxaa dheer soomaalidu waxay ka mid yihiin iyaguna sidaasi la mid ah dadka isha ku haya weliba hadalhayn fara badan oo ka dhalatay ayaa jirta imaatinkii gudoomiyaha ama gudoomiyaha kuxigeenka xisbiga barwaaqo aadan faarax iyo kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay dowlad deegaanka iyo inay isagii madaxweynihii israaceen oo Addis Ababa la tagay oo halkaas la doonayo inay uga qayb galaan kulanka maanta waxa ugu weyn ee madaxweynuhu u tagay ma aha sida aan xogo kala duwan ku helayno in xilki waa laga qaaday iyo waxyaabo la mid ah laakiin waxa uu tagay kulanka inuu ka qayb galo waa wax suurtagal ah xilka qaadistu iyo in mas-uuliyiin la bedelo deegaanka Oromadu isbeddel ka dhici doona kan Soomaalida laga yaabaa isaga lama hubo laakiin deegaanada sida tooska loo hubo deegaanada Tigrayga Amxaarada iyo waxaa ka mid noqon doona deegaanka Oromada weliba dadka qaarkood waxay leeyihiin deegaanka Amxaarada nin ka daacadsan ninka hadda waa Abiy Ahmed u jooga deegaankaasi oo dowlad deegaanka madaxweynaha ka ah ma jiro laakiin ra'iisul wasaaruhu waxyaabo badan ayuu qiimeynayaa waa ninka hadda doonaya inuu tijaabiyo awooddiisa xisbiga barwaaqo iyo awooddiisa siyaasadeed intaa waxaa dheer marka shucuubta iyo gudaha marka laga fiiriyo iyo dadka arrimaha siyaasadda indhaindheeyo iyo guud ahaan sida loo hadalhayo isha loogu hayo kulankan waxaa iyadana jirta
in si weyn isha loogu hayo caalamka ay isha ku hayaan iyaguna iyo midowga Afrika oo arinta wada hadalladii iyo aad abaabulka ka way shaqeynayaan waxaabaa Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed maanta sameyn doono iyaguna aad bay u eegayaan oo isha wa hayaan oo talo halkee buu dhigi doona xagee buu ka qaadi doona sababtoo ah arintii wada hadalladii iyo nabadii ay rabaan inay sii dhaaqdo reer galbeedku waa kuwii maalmihii la soo dhaafay ku soo qulqulay wasiirada midowga Yurub qaar ka mid ah wadamadooda imaaday ee dawladda Mareykanka wufud kala duwan la filayaa inay soo dirto horey ayay wufdiyo kala duwan ay uga joogeen oo xubno diblomaasiyiin arrimaha loogu soo diray waxaa jira in safiirada iyo diblomaasiyiinta Addis Ababa san hore idinku sheegnay kulamo kala duwan ra'iisul wasaaraha la lahaayeen deegaanada Tigray tagen meelo kala duwan soo indheeyeen arinta Eritrea isha lagu hayo xaaladda Ethiopia waxaabaha maanta kulankan iyo maalmaha soo socda waxaabaha soo bixi doona iyo talaabooyinka uu ra'iisul wasaaruhu qaadi doono ba waxa loo arkaa inay jid cusub cagta u saari doonto wadanka Ethiopia marka wadadaas cusub iyo jidka cusub ee Ethiopia qaadi doonto bay cid walba ka dhursugaysa ka gudaha wadanka ku nool ee siyaasada qudareynaya sidee bay noqon doontaa buleya ka gudaha siyaasada ee wadanka Ethiopia ku nool ee doonaya bal xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo isbedeladaas inuu arko sida ay noqoto uu ka dhursugaya waxa inta dheer wadamadaasi kala duwan ee caalamka iyo dhinacyadaas iyaguna inay isha ku hayaan qaabka ay noqon doonto Ethiopia iyo wadada ay cagta saari doonto marka indhaha caalamku maanta waxay ku sii jeedaan waxyaabaha ka soo bixi doona Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed khudbada ayuu jeedin doonaa wada hadallada ayuu ka hadli doonaa kooxda TPLF sababaha ay wada hadalkan ula galeen buu ka hadli doonaa ee xaaladda wadanku si guud uga hadli doona deegaanka ormada iyo caqabadaha ka jira su'aalo ay baarlamaanku weydiin doonaan kadibna xisbigii barwaaqo oo dhan baa intiisa badan xubnihii iyo golayaashii kala duwanaa ay meesha fadhiyaan waxa jiri doona shirar maalmihii la soo dhaafay oo shalay xalay ilaa maanta wali socda iyo kulankan iyo wixii ka soo baxa waxyaabahaasi oo dhan waa mid si weyn looga dareemayo xaaladda siyaasadeed ee wadanka Ethiopia maanta iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia oo kulamadaasi ay ka socdaan isku soo wada duuduube Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed maanta ayuu doonayaa in uu ka mira dhaliyo Ethiopia-dii cusbayd ee dhexda ay weysadu kaga jabtay isaga oo meel fiican intay wuxuu marayaa Nobel Peace Prize qaatay Eritrea soo dhaweeyay isla aad wax hagaajisid oo dib u dhis wadankaaga aad ku sameysid bay ka hoos kaceen Oromo iyo Tigray. Oromo iyo Tigray markay ka hoos kaceen Tigrayna xabad bayba isku dhufteen oo dagaal laba sano socday 4 bisha November 2020 ayuu dagaalka socday ilaa sanadkan naga tagay ama sanadkii hore dhamaaday 2020 dhamaadkiisii buu socday. Dagaalka muddadaas socday oo intaas oo dhan socday baa iyaga dhexmaray wax badan bay ka haleeyeen sumcadiisii iyo galaangalkii uu caalamka ku lahaa iyo say dunidu u soo dhaweysay waxyaabo badan baa isbedelay cadaawad isaga iyo reer galbeedka dhexmartay ayaa meeshii timid deegaankiisii oromada sidaasi la mid ah siyaasiyiintii iyo raggii ugu cadcadaa waa kii xabsiyada u taxaabay xirxiray kadibna raggii xabsiyada waa laga soo daayay wada hadal ay wada hadleen ama isku afgarteen isaga iyo odayaasha dhaqanka deegaanka oromada iyo dhinacyo kala duwan waa kuwii la soo daayay ma ayna dhaqaaq iyo dhib badan sameynin intii la soo daayay waxaa intaa dheer intii dagaalka lagu sii jeeday in ay oromadii deegaanadan woolo iyo OLF iyo niman ay dagaalo intay ka fureen deegaanada qaarkood maalintii iyagu haystaan habeenkii haystaan maalintiina ay ka baxaan kuwa qaarkoodna ay toos buu haystaan marka caqabad guud baa deegaankii oromada iyadana ka jirta oo dad lagu xasuuqaya intaa waxaa u dheerayd Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed dagaalkii uu galay reer galbeedku way ku culaadiyeen way ku cadaawadeysteen waxyaabo kala duwan ayay uga dhigeen ama dhinacyo kala duwan ayaa looga dhigay laakiin ugu dambeyntii isaga ayaa guusha ugu dambeysa gaaray sababtu maxay tahay wadanka Mareykanka tusaale ahaan haddii aynu soo qaadano iyo dowladda Ethiopia halka ay kala joogeen iyo wixii dhexmaray waa la wada socoteen laakiin maanta markii ugu horeysay oo muddo 2 sano iyo dheeraada uu tagay wadanka Mareykanka waa kii la abaalmariyay ee abaalmarin uu madaxda Afrika oo dhan ku garaacay uu Ra'iisul Wasaare ku guuleystay isagoo intaasi oo dhan dhibaatadaasi ay haysatay hadalladii iyo nacaybkii iyo waxyaabihii hawada la isu marinayeyna aad la wada socoteen marka wuxuu aaminsan yahay guul kaleeto Ra'iisul Wasaare inuu gaaray dad badan oo arrimaha siyaasadda aqoon u lehna waxay leeyihiin waa sax Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waa uu guuleystay hadduu dagaalkiina iska soo jebiyey
كوحدة تي بي ألفنا وقبجة بيهي ورمانا هادا فاكفاكتي فرحة بان السياسيين تودي جوار محمد الرجي سوالي اي كفاريستان خير قلبات كينا وحاي سعوتابا اي ماانتا اسكو سعودوا هادين هادا ايو وحراء وقادي كرا وارهنتا ودغاجين كرا ولي لكن عقبادة بادن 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 ايا رزول زارها ايو سياسة ديسا ايا حالة ودن كايتو بيه بكو قدامن وارك دونابل halka ay ku soo gabagabowdo iyo sida ay xaaladu noqoto tan iyo kulanti dambe halkan isha ku haya barnaamijyo kala duwan ayaan maanta idin soo wadnaa iyo maalmaha soo socdaba oo isbeddeladaasi ku lafa guri doona waxa kamida barnaamijyada halka idin ku soo gudbin doono wareysiyo la xiriira deegaanka ee gobolka city gaar ahaan aydiid iyo deegaanadan ay dawladdu dawladdu sheegeen inay la wareegeen xogaga canfarto iyo dadka deegaanka oo wareysiyo idin ka hayno waxaa kala toon halkan idin ku soo gudbin doonaa arinta xeesada magaalada dirri dhaba ka taagan maalmahan ayaan iyadana idin soo gudbin doonaa wareysi la xiriira xaaladda guud ee waddanka Ethiopia intaas oo dhan wareysiyo iyo barnaamijyo kala duwan ayaa ka soo socda idinka Ilaahay halkan isha ku hay waa mahadsantii